السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر على صوتك حين كذا كي وانا جوا انجنير حي مديري انت حرو انا كان سيبت كورسات ورينا بسات والله دعوة لسير فونكريت ستراكشرز تو ما انت حقا ثانينا لكتشر 14 اكو خاطر هنا اكسنتريك لود سيد الله سو صاراي بي ان اي او اسنتريسيتي سو هدبا اوريدي وحن سو قبلني كولان ديساين فور سيركولار ريكتانجولار باك qalab yar jiray oo example-kii taatiin ku sharaxnay oo ahaa qaybtan markaan ka shaqeynaynay 0.85 inta waa qaadanay laakiin formula waxaa noo qornay 0.80 marka inaa iska saxda laga rabo because for circular and rectangular column example-ka kana waxaa meeshan kugu soo sheegay example-ka kana waxaa kugu soo sheegay square root inta waxa kugu soo sheegay circular ka marka la isticmaalo waa 0.85 5.70 rectangular kana waxa 0.85 saas wala soo then eccentricity waxa la yiraahdaa eccentricity ama eccentric load laba marti eccentricity waxa la eccentric load iyo eccentricity eccentric load marka ku hormareyno waxa la yiraahdaa if a load is coming at it salahan duudku ku imaa oo ka imaanayo kulamka kaasoo masaafo u jiro e oo picture kan masaafo force inta ku dhaca center of the kulam uu u jiro distance loo yaqaan e ee waxa loo yaqaan marka kulamkaas uu xajiro eccentricity ama center ala eccentricity idan oo distance gas u dhaxay e da ay waxa la eccentricity okay marka e waxa ku qeexayna eccentricity if a load is coming onto column if a load is coming onto a column which is a distance of e from the center of the column from the center of the column here we call it eccentric load. Therefore hey. Eccentric load waxa la yiraahdaa if a load is coming on the column iskana ku baxan haddii force ku imaa ka imaanayo inuu ku imaanayo kulamka kaaso u jira distance e then we call this as eccentricity no any this one from the then the value of e actually called it eccentricity. So sidan meesha picture kaga muuqdo just extract one shaker how is slide 61 62 iyo 63 all oo formula bisa soo saarnaa okay so marka waa kana kulamka marku eccentricity imaado oo meeshan centerka uu force u jiro meena force aan ku dhacayo iidan eccentricity loo yaqaano way kala duwan tahay salaahan hadii kulamkaygu uu saas yahay for example kasta hadii kulamkaygu uu saas yahay uu forcing inta ku dhacaayo that means
xaaladaha waxaa jiraayo still kamina reinforcement waxa waaye only compression mafan laakiinse hadduu sidaa hadda ku sheegay kulanku saas yahay uu inta ku dhacay load see here instance intana uu e u dhaco that means b da waxaa yeelanaya meeshaan moment lagu helaa so that's just say b p e a lagu helaa right marka haddii sectionka aan sawiro oo kulankan like this one see afar bilaagi gelinayna that means haddii eccentricity uu jir micneheedu waxaa waaye qaybtan waxaa micnaha oo allaha micnaha qaybtii reinforcementiga qayb ka mid a waxay qaaday compression into a compression intana waxaa waaye tension that means a s waxay noqon marka qaybta compressionka a s prime allaha qaybta tensionkana waxaa allaha a s waa arkayna marka compressionka markaa ka hadlaayo a s prime compressionka waxaa noqonaya two into maadaama loo bir haysto diameterka birtaas a s oo iyadana ah tensionka waxaa lagu helaa two into same diameter tusaale ahaan saas wa okay let's move on okay slide gacanta kusoo qor waa kana hadalkaa sheega xitaa waa kana okay so we know that if the load is acting on the center of the column haduu uu ku dhacay loadka centerka reinforcementiga waxay qaadaysaa only compression therefore est waxaa lagu helaa number of bars oo inta bir oo kulankaas lagelinayo lagu dhuftay bartas diameterkeeda this is the theory is clear I think ka waran haddii uu load ku dhacayo centerka meel ka baxsan micnaha waxaan ka wadaa eccentricity waxaa la yihahdaa horarku usoo sheegay su-aalan buildinka marku saas yahay inta badan wuxuu imaanaa micnaha kulanka ku yaala cornerska okay anyway then if there is eccentric load we know that the reinforcement carries some portion tension and another portion will take compression waa kana kulankii tusaale ahaan forcigii waa kana waxaa jira moment oo p e so marka sectionka markaa muujino qaybtan waxaa waaye compression inta waxaa waaye tension mina waxaa waaye qayb crack iyo uncrack waay c waxaa isticmaalaynaa for number name bar which will be the area of steel for tension soo ognahay qayb compression wax kasta prime a s prime f s prime f c prime haddii tusaalaha lagu dhaho f s iyo f s prime waxay kula duwan yihin haddii lagudao tusaalaha micnaha waxaa dhahay f s prime waxaa loo isticmaalaa qaybta compressionka f s na qayb tension kulankana waa inuu yahay allahaa eccentric reinforcement okay then compression for a s prime waxaa micna compression for tensionka oo compressionka kana for compressionka kormarnaba a s prime waxaa lagu helaa two into bar diameterka oo number name bar diameterkis waa one two inches square tensionkana a s two times one inch okay example baa arkayna oo isna ku taxluqa then tusaale ahaan sectionkana muujinay tusaale ahaan birtan oo qaybteeda waxbaa soo saari rabnaa afar bira isticmaala tusaale ahaan then effective depth micnaha diida waxay noqonayaan birtan centerkeeda up to here because sa ognahay saas markay tahay qaybta maadaama compression ku yiri qaybta compressionka waxay yeelanaysaa wadna stress block ogta soma just the degree ka dhigtis beam camal ku noqonaa sida beamka camal like this one slide four sayida then meesha maadaama ay tahay allahaa micnaa allahaa oo rectangle ahayn marka rectangle laga dhiga then just same concept for rcc one then is move on ok intaa noo jirto okay then marka si fiican waxay dumiyaa su-aalaha birtaas laastiga centerkeeda up to here waxaa lahaa d koonkii centerka ka dhexbaray ma jeedaa then from corner to corner waxaa la yihahdaa h then from h haday noqoto intaa noqonaya h loo qaybo laba intana h loo qaybo laba okay d prime waxay noqonaysaa maadaama uu saas yahay micnaha intana barkeed barta centerkeeda up to here waxaa la yihahdaa d prime okay d prime
jeedka u sameeyna arka qaybta waxa la lahaa qaybta waxa la compression s prime qaybta tension all right and then hadii tusaale ahaan meesha soo ogaatay inay tahay d prime intana uu yahay center kulamka then from here to here mean qaybs okay if you now from here to here which is h by 2 then what will be here you know it how inta taqaanuba maana waxaan qorayna h loo qayb shalo minus d prime because intana waxa taqaan inay tahay d prime bakar waxa formula h loo qaylo minus d prime okay then what will be from here to center okay you know from halaha waxa ogtahay tusaalahan waxaan ka wada intana soo saarayta somaha sax then waxa ogtahay from here to here inay tahay h loo qaybi labo sax marka haddii loo qaybiyo labo waxa ogtahay dana in intaan inay tahay oo centerkan inay tahay d then marka waxa noqonay d gaan laga jiray h loo qaybsho labo waxa soo baxay qaybta yariista fan aytaas because d waxa ka jirta h by 2 h by 2 inta from here to here marka soo baxay from here to here okay then okay let's okay explanation question qulsa inta ku samaynaa dhis waxa laga wadaa anaa dhanaas asway okay then just min leeno soo qab circle ma soo qab kan bana soo kan aad tii tagayna salaamanta inta pira taalo inta pira taalo inta pira taalo okay inta na pira taalo reinforcement okay just kan soo qab inta la kala bar no kabna soo qab inta la kala bar center center ku adiya center ku adiya okay inta center ku adina then marka maxaa way waxaan ka wadaa d prime waxa waa horta d waxay noqonaysaa horta d d horta from here oo qaybtan up to here waxay noqonaysaa h okay d prime kitaa waa center ka birta up to here hala aydana d d prime taa birtan dhaxdeeda up to here hala ayrada d prime okay sabab aan u jeedo maana marka xajada inta noqoto from here to here maxay noqonay h by 2 from here to here maxay noqonay h by 2 okay if you know here d prime from here he same way inta tahay horta inta waxa horta s prime qaybta compression ka inta waxa qaybta tension s okay then what will be from here to here inta waxa noqonaya inta waxa noqonaya h by 2 aan haysto minus d prime ka okay then what will be from here to here you know from here to here okay from here to here okay in it hay ala d okay let's say d okay hadid salahan ina waxa ka wada birta inta taala like this one hadii inta sa ogta inay tahay d inta center ka tahay inta ma noqono okay you know also from here to here this h by 2 okay then d hadii aan ka jaro h by 2 ina h by 2 from here to here waa maxaa soo baxay intaama that's it h by 2 ku jiro d minus h by 2 okay that's it inta sharxinta soo okay then slide kan okay waxa ognahay saahan just to see this one okay waxa soo guurina qaybtan waxaan ka wadaa qaybtan soo guuri socdaan qaybtan soo guuri qaybtan marka soo guurino waxaa ognahay kolamka markuu saas yahay kolamka markuu saas yahay qaybtan ina oo centerka marka qaatay just karaan ugu fiican ba karaan buu kana ugiinaa fiican okay waxaa ognahay qaybta inay tahay tension qaybtana compression okay qaybta tension ka force into u jeesanaa down okay just kolamkii salaad section ka qaadanayna kulamka waa kaan soo laan
let's see okay example kan korkan okay birth meshi kala center kel wa kana salaan birth wa inta salaan enforcement okay tension inta kala tension okay enforcement ya kala ya compression kina birth inta qone compression ka birth okay edana compression kit ujisan kor this is the compression compression zoom hajiray full stress block then so will be rectangle and this okay force it to noqona adu compression center ka noqday ina uu noqday center ka maaya compression center ka maaya depends on the parts meesha part taala center keda noqona okay okay then compression meena forcing on the stress block noqona center ka admit okay like this one asna abu noqona okay force ka selo so saara inta ila inta ugta oo liira 0.2 tension f prime c madam eta hal tension so compression ta f prime c okay if you meena waxa ugta from here to here with stress block in liira a okay a waxa kala ugta in liira b okay a b aka forcing ka selo saara 0.2 tension zero position f prime c a b okay that's it inta soo xashayna aka meesha ku soo duri then su'aal mid kale oo ka duwan yasna marka su'aalahan hadii section ki aan soo qaadno oo this one section ka soo qaadno then meenaha oo forcing inta u yaalo p da inta na taalo moment yes mess my because forcing inta lo group to either pe oo qaybtan tension ka marka qaybta tension ka waa qaab waa meesha ku aadi waxay ku aadi qaybta reinforcement ka parted fad meesha aan noqonaa tension meesha aan noqonaa tension compression kan waxa noqonaa qaybta center ka okay witness stress block maxay noqonay center ka fasid soo marka sidaas ayadoo aad ogtahay waxa sameysa marka waxa soo saareyna marka soo saareyna PE oo momentiga ka wada PE ba momentiga waxa lagu soo saaray PE momentiga tension kan lagu dhuftey center ka qaadanayna momentum salaan center tension ka lagu dhuftey distance ga u jiro plus compression ka lagu dhuftey distance ga u jiro plus 0.2 tension f prime c u jiro distance ga inta san ugu yaraa kadin pn use hadii su'aal pn taan aan isticmaalay down force ga da soo helay waxa qaadanayna sigma fy equation ki aha equal to 0 okay waxa arkayna okay example ku wakana salaan pn okay then kan waxa ka keenay inta soo qoraysna okay hadii su'aalaha column kan u saas yahay inter reinforcement taala so let's move on deep reinforcement ya kooda bir loor grant yaalo ii u jido section inta ka qaadanayna su'aalaha inta two force jiro mid iska caabinaya jiro iska cilna okay hadii hostile p anchor then section ki marka reinforcement ga wakana from here to here dn qani cos tiga ruku soo sheego inta nanka soo tiga kan la sharaxa mar okay then madam reinforcement ning tiyaal center ka waxay noqonay tension hoos asfs because waxaan ku iri tension ka waxay noqonay asfs okay asfs area of steel group fs okay center ka kala barnay meesha waxa sameysma wadni stress pro center ka birta maxaa sameysba center ka birta maxaa waa compression as prime fs prime hala wadni stress block oo inta distance loo dhiftay AB loo ka soo saaray maxaa uu noqona AS prime FS prime wa AS F prime AS prime FS prime wa compression laakin 0.2 F prime C AB loo ka inta ma dhacay wuxuu dhacaa labada center core okay birta su'aalahan just see maana hal ma clear ta kaga dhigo su'aalahan hal ha column ka saasu yahay like this one inter reinforcement ya taalo inter reinforcement ka soo saara laba taal okay then center ki qaatay oo inta waxa way tension okay inta waxa way compression up way compression up center ka waa meesha compression marka distance ga u jira when stress block ma qalqa adam it when stress block mess my kan center ka inta noqonay inta meesha sama oo up ah 0.2 tension f prime c inta meeqa u jira this is what I also hisab wa arkay am ka hisabina calculation okay all right then okay then bn inta itala force ki e u jirto
distanciation hore soo saarnay. Okay, sigma waxa qaadanayna f sigma fy oo waxa soo saarnayna bn formula bn bn maxaa lagu helaa marka sigma f1 taa qaato bn tan hoos u jeeda marka minus bn taqaybta waxaa lahaa tension ka hoos u jeeda hoos marka maxay noqonayaan minus bn minus asfs waa kan inta ku qoray horta waxaan ku hormarisaa u kala horeeya aan qoro okay minus bn hoos u jeedo meeshaan oo qaybta compressionka oo mid dhaceyso kor u jeedo oo noqonayso plus 0.75 f' cab oo kana hoos u jeedo oo qaybta ste 0.75 kor u jeedo isla kan wixii plaska horumarinayna marka tusaale ahaan inta waa plus compression hore u jeeda soo ma mia qof hortee taalo plus 0.75 f' cab iyo plus as prime fs prime iyo meeshaan oo tensionka oo ah minus as prime f minus asfs minus asfs alright horta bn oo baahnahay soo wareeji marka minus bn geeska iskii plus ay noqonaa plus bn sidaan intay igu soo koriyo 0.75 f' cab plus as prime fs minus asfs okay equation kama ka haysana marka fiirino waa kana this is the formula of bn bn waxa lagu yahay 0.75 f' ab plus s prime fs prime minus s fs haddii lagu diro forcega soo saar bn formula ay raacaysa fs prime waa taqaana waa qaybta waxaa lahaa compression zone aidan waxaa lagu soo saaraa qaybta compression zone bdan waa taqaana alright then momentiga na geli momentig meeqa lagumara oh my goodness latigo ku daana okay tag moment abo center of the coulomb centerka aan ka qaadano momentiga meeshaan momentiga ka qaadano socda okay momentiga markaa qaadano wuxuu noqonaa momentiga marka center ka qaadano wuxuu noqonaa momentiga n aan qaadano socdaan mn is equal to momentiga centerka momentiga marka pn maadaama centerka inta ka qaatay bn ad u soconay plus waa kana bn plus inta saas u soconaa lagu dhuftay distance u jira e minuska inta ka timid 0.75 oo centerka dhaceyso 0.75 marka centerka da dhaceyso forcega saas ahaa centerka soconaa intana u baahanahay inta u soconaa counterclockwise oo ah negative alright minus 0.75 f prime c a b distancega lagu dhufana h by 2 minus a by 2 intee laga keenay maadaama uu centerka uu ku dhacaayo qaybtan centerkeeda maadaama uu ku dhacaayo centerka uu ku dhacaayo maxaa lagu helaa marka center micnaha waxaa ka wadaa maadaama uu centerka uu ku dhacaayo wuxuu noqonaa waxaa lahaa h loo qeybiyo 2 ana h loo qeybiyo 2 minus a by 2 okay se u keenay a by 2 waxaa u keenay witness stress blocka qaybtan witness stress block qaybtan waxaa waaye a inta up to here waxaa waaye witness maadaama centerka tahay a waaye centerka maadaama tahay intaan maadaama a tahay centerka muxuu noqonaa marka a by 2 a by 2 okay a by 2 okay maadaama a by 2 tahay intaasna aa ogahay inay tahay h by 2 h by 2 intaan ayaa witness stress block inta yariista oo witness stress block okay from here to here na ay tahay h by 2 marka forcega centerka soo saari kari yes intaan h by 2 laga jar a by 2 akaan h by 2 minus a by 2 okay minus as fs prime talaakin qaybta waxay mataa alaha compressionka oo as prime fs prime taalo maadaama compressionka uu ku dhacayo parka dhexdiisa iyadana same anticlockwise marka parka centerkiisa up to here waxaa lagu helaay demo barka centerkiisa up to here h by 2 loo qeybi d prime markaas minus aabe akana minus h by 2 loo qeybi d prime ta minus s prime fs okay minus inta laga keenay waxaa laga keenay maadaama compressionka oo hoos u socdo intana aa u baahanaa intuu soconaa still count clockwise then that's why aa u qaatay negative distancega muxuu noqonaa marka parka dhexdiisa up to here waxaa lagu soo saaraya minus s prime fs prime distancega lagu dhufanaa maxaa waa kan oo ah d minus h by 2 d minus h by 2 d minus h by 2 okay then momentiga mn is equal to 0 irmaano marka waxaa ogahay momentigan isku dar marka su-aalan momentigan mn
waxay la mid tahay PN PN lemia no PNE moment iyo waxa lagu yiraahdaa PNE waa isku mid micnaha moment MN equal to PNE okay which is equal to marka PNE waxa la mid tahay marka wax dhan wareeji way dhan plus in qolaymar 0.7 difference AB oo ku dhufan distance ina 1 by 2 minus A by 2 plus S prime S prime ku dhufan 8 by 2 minus D prime minus mana qolaysa wareeji plus S FS root of the D minus H by 2 okay that's it afirino except loo kana hadii si taala meesha marka example yar aan qaadanayna oo ku taxluqa isla isdirisho tigan anaga soo saarnayna PN E iyo MN sidaxana soo saarnayna soo marka casharkeena maanta up to here why maxaa soo practice gareynay ah soo xifdine formulada iyo formulada ay ka timid only this picture maxaa fahmi hadda PN waa iska fudud waxa qaadanay meeqa forsheetaa into down into laba up ah mid up oo centerka steelka mid up from the compression zone ina qayb mina wadni stress block dhexdiisa steelkan inta taala saas oo mina laba forsheetaa intana oo ah minaha compression zone oo minaha qaybta hala waxa qoda compression ina qayb tension iyo into oo PN marka labadan kan hoos ikan hoos ik labanaan oo sar isku dar equal to 0 then pn ka soo saar inta pn atal pn xil mid tamar kan hoos ku jira lagu dar labanaan ka jeeto all right then momentum maxaa mar maadaama forsiga pn yale momentum center ka qaadana forsiga lagu dhuftey just inta u jiro kan lagu dhuftey inta u jiro kan lagu dhuftey inta u jiro kan lagu dhuftey inta u jiro oo mn is equal to then pn e then formulaing curate wax ku soo baxayo PMN soo marka casharka ISFK control plus S casharkeena intaas ayuu ku egyahay wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.